إن شاء الله واحد نور تشين إياه ودن نبضة ومحن كره هرمر جارة وخلاف كا يو واحد على وحي محن كره مرس ياسد وشرنا إن بربر لسكن دقايا رتشين إياه دور شوي في عم بينو رتشين إنا فيصل عبد الرحمن مدر حقيها جودة حسب قطردة هيا كلمية وهالكن واحد رونت ده حسب كلها اللي ورفديان كا يا واحد وسود ويجي مذكرين تلا بضة صناعة لوسم يجي مدحوينها سومالين موسى بيح عبدي مذكرين تن أي إيمان توسم يجي قلها جود قلها جود تدا سومالين وحنا إشجعن إن مدحوينها سومالين سيشو جيو مدلا بس النضادة مذكرين تي إيمان توسم يجي جود تدو جود تدو دوا واحد ويان رونت يصير الله سبحانه تاريخ وين أي ودك هنا كل يهونتي مركي أنا دوب هلا حرية دي نواد أكتهين بيس ميكين كي أمام حا كراي سمين تين نبضة دور كي كل هاي نواد أكتهين وحويا نهونتي هاي ده دستور جاه محا كرا قصر خيسة محا كرا دي لا هيك دقو دينو كل ده حشرت حتى خلافات كي يو حولها إنه سامر ناي نبضين تا وحفر بدن كسوق بتي raga dhex fadhiye iyo ragii dhex fadhiye jireen oo weynu naqaana hawsha runtii ay saaka galeen aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xisbi ahaan waanan ku hambalyeynaynaa inay waajibkoodii guteen baanan runtii u aragnaa marka mudokornita ay saaka sameeyeen xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa waanan ugu hambalyeynaynaa guurtida waxaan u leenahay waxaad qaadeen talaabo runtii dhaxalgala oo maxaa ku dhahay masiirka ummada iyo mustaqbalkeena een siyaasadeed wax weyn ayaad ka qabateen aad ka tarteen een hambal yaan u leenahay runtii aad baan u soo dhaweynaynaa xisbi ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala muddada ay u kordhiyeen madaxweynaha in aanu insha Allahu ta'ala dardar gelino hawlo fara badan oo madaxweynaha waxa weeyaan aanu rajayno in hawlo fara badan insha Allahu ta'ala intaa u dhaqaajiyo indhihii caafimaad qaba wixii deen la qabtay way arkayaan waagii cinta alle ka bariyay telefishinada waynu ka daawanaa mashaariic xaliga laga jaray ayaynu ka daawanaa wax qabad aad iyo aad u fara badan bay xukuumadu muddada 5 sano ah ku talaabsatay runtii ilaahay subxaanahu wa ta'ala raxmaadkiisa ayaan ummada wada gaarin inta qabi adduunyada lagama waayo waxa weeye wixii qabi aan insha Allah wala dhameystiraya wixii la qabtayna deeqo fariidina waa garanaya doqono loo sheegi maayo marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya guurtidan hambali ayaan leeyahay insha Allah waxay noo rajaynaya wadan nabada oo maxaa ku jira horumar gaara oo khilaaf ka iyo wax laala wixii maxaa ku jira muran siyaasadeed oo jirana in barbar la iska dhigo ayaan rajaynaya doorashooyin fiican baynu rajaynayna oo hadii ilaahay ka dhigo inoo dhaca marka hambalyaan leey bari ilaa galbeed Soomaaliland meel kasta waxaan leeyahay hambalyo muddo kordhinta labada sano ee mudanayaasha golaha guurtidu maanta ku ansixiyeen cod aqlabiyada ayaa hore waxaa in badan ugu celceliyay in ay ka biyadiidsan yihiin xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waa u cudiyay wadani waxana ay hore u sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin doorasho 13 November ka dib dhacda iyo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha hadda talada haya xisbiyada mucaaradka ayaan ilaa haatan ka hadal muddo kordhintaasi ay guurtidu maanta u sameeyeen madaxweyne Biixi inuu laba sano sii joogo talada madaxweynaha ee Soomaaliland Rashid Cali Barre MMTV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها